نادي مانت جاري اللحدن أو كقيلي مدحوينها كم ذا هين واوجيه السحافة ده هدي أيضا اللحدن هي قبل انت كأها سببتك كانت إن مدحوينها خيالك وكان لي عن برمانك وقد حستاكتنا وحي أهيد مدحوينه انتي دباتو تاقنيد وسيدي دي محال لدها ديتار أو لدلي وصن كهلين ميد محا وقد ما يبال ده كل سيسي ده كي حتى كما وهلين ولا هذا كما تعسيادين wuxuu yiri sanadkii hadda lagu jiro 27 qof baa dhintay waana ogtay in maalin kasta meedka yaala dhalinyarada iyo qof kasta everyday wax dhacaya maanta waxa ugu dambeeyay oo xalay MSS ka nolo soo diray oo fil hargeysa inta la eeg liir hal yimaado waxay ahayd school police oo laga baqay hoobiyayaal wadanka nabadiisa horta halkaas ay maraysa aniga hal baaq baan jeedinayaa marka baaq uma jeedinayo xildhibaanada baaq uma jeedinayo gobolada baaq uma jeedinayo waxaan u jeedinayaa reer Muqdisho ree Muqdisho 4 milyan baa sheegtaan waxa ogtihiin Minneapolis waxa lagu dilay hal nin oo madaw ah 8 bari baa waxa soconaya mudaharaad 8 bari baa waxa soconaya mudaharaad sababta intii 8 ditoor la dilay aan reer Muqdisho uga hadlin dhaqameedyada uga hadlin dhalinyarada uga hadlin hooyooyinki uga hadlin horta idinka ayaaba tihiin bad masuul ka ah in dadka saa loo baabiyo annagii halayna waxa annaga nolo maqli la yahay baawarka waxa haysta waa reer Muqdisho in nin meel kale ka yimaado gobol baan ka imaaday nin kasta percentage tif buu ka yahay yaa Muqdisho metela su'aasha aniga arro waxay tahay Muqdisho horta yaa metela aw xil dhibaanadoodii aw sanadradoodii aniga waxa leeyahay haday loo ma ooyaan tahayna waa in gobolada loo cidiro waa in shanta gobol dad loo diro oo Muqdisho xoreeya antaasaan taagna farmaajo liddi buu ku yahay maanta wuxuu yiri anaa ku dhashay farmaajo haduu ku dhashay ama uu naxdin ka hayso intuu ciidankii ka qaado Jubbaland kuma weerareen ciidamadii ilaalinayay askartayadii annagana ilaalinaysaa Jubbaland ka dagaalamaysa marka aniga waxaan leeyahay reer Muqdisho gabar hadday tahay wiil hadday tahay dowlad meeshaan waxa jooga gudoonka iyo xildhibaanadu mas-uul haddayna ka noqon karin Muqdisho war hal nin baa waxa lagu dilay maxaa la dhahaa magaalada Minneapolis 8 bari baa hall America United States waxa ka dhacaya mudaharaad waaya la aamusan tihiin aniga baaq baa maanta diraya baaqaygaas wuxuu ku socdaa reer Muqdisho cid kaloo aan ka hadlayo male farmaajo maanta wuxuu awoodi waayay inuu dhaho maxaa la dhahaa ditoorada dhinta allah u naxariisto farmaajo afkiisa maanta wuxuu soo mari waayay war aniga waa fashilmay waa fashilmay waddankan halaygala wareeg ani ma qabo 3 bilood in la sugo ani ma qabo in 2 bilood la sugo ani ma qabo inuu farmaajo uu istaahilo in la sugo sababta waa u jeedaan war iskool buluusiya niban yahay ku qabta meesha aan joogi jiray iskool buluusiya ahayd maantana waxaan joognaa fil Hargeysa ilaahay baa idinku dhaariyay magaalada ma mari karno meel kasta waa xiran tahay dadweynuhu waa baabeen ani waxaan leeyahay baaq baan dirayaa baaq aan dirayaana waxa weeye reer Muqdisho kaca isna xoreeya farmaajo waa fashilmay codka annagaa shalay siinay waa u jeeda baarlamaanka waa qayliyeen codka yagina laga bilaabo maanta waa kala noqonay warsow kalaba aynu noqon annaga waa kala noqonay madaxweynana nooma aha madaxweynana ma istaahilo ani intaasaan ku baaqayaa no anymore.